waxa maanta lagu qabtay jaamacadda Nugaal ee magaalada Las Anod kulan wacyigelineed ah ee xanuunka HIV-ga ay si wadajir ah u soo wada qabanqaabiyeen. Jaamacadda Nugaal iyo hay’adda maxalliga ah ee YBIR waxaana kulankaasi ka soo qayb galay ardayda, waalidiinta, dhallinyarada guud ahaanba gobolka Sool. Kulankan ayaa waxaa lagu lafagurayay doorka ay dhallinyaradu ku leeyihiin. Marka kulli barnaamijkan waa barnaamij barbilow ah, waxaan horta ku bilaabanaa gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Las Anod. Kulli jaamacado kale iyaga laftirkoodu waan barnaamijkan weyna ku madaysanahay. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa in jaamacadda Nugaal ay noqoto jaamacaddii koowaad ee barnaamijkan aan la bilowno oo uu maanta kow yahay haddii aan la idhaahdo. Sidoo kalena barnaamijkan waxaan uga gol leenahay in maanta intaan dhalinyar anagu isku keenno ama jaamacaddu ay isku keento inuu halkan ka dhaco ugama golihin. Waxaan uga gol leenahay in barnaamijyo kuwan la mida oo ay tiimiska ama tobigiska laga hadlaya ka duwan yihiin in magaalooyinka ama jaamacaddu ay maxaydii marti geliso oo ay dhallinyaradu fikrada halabuurka ah la yimaadaan, hadday noqoto bugaag la qoro, hadday noqoto barnaamij ay maxaydii ardayda maxaydii soo bandhigayo. Kulli anaga waxay naga tahay inaanu maskaxdiina iyo maankiina aanu yaro xoqono oo aanu maxaydii fikra badan oo maankiina ku duugan aanu maanta yaro carinano ayaa anaga noogu dhigan tahay. Doodani waa brainstorming, waa in dhallinyaradu maskaxdeeda maasho, in dhallinyaradu waa backbone ama waa awood weyn oo ku duugan bulsho kaste. Bulsho kaste waxaa laga hilaadiyaa amba laga eegaa dhallinyaradeedu halkay ku fakarayso, say u soconayso, halkay u tilaabsanayso waxqabadkeeda. Waxyaabaha ka midka ah ee galmada lagu gudbiyo, xanuunada galmada la isku qaadsiiyo ayuu ka mid yahay. Usually adduunkana waxa weeye waa global health problem weeye, adduunka oo dhan ayuu dhibaato ku hayaa. Marka la eego maxay ahayto prevalence-giisa iyo transmission rate-kiisa oo kordhaya. Marka HIV-gu usually xanuunkan waxaa loo qaybiyaa HIV AIDS-ka runtii saad ogtihiinba waa xanuun runtii dhibaato badan ku haya bulshada dunida. Runtii waxaa fiican inaan ogaano siyaabaha lagu kala qaado, siyaabaha looga hortagi karo. Haddii aynu intaa ku baraarugsanaano waxay noo imanaysaa inaynu wax badan aynu ka qabanno bulshada. Runtii dadka laga yaabo inay maqaadirtaas ku dhacdeen inaynu sidii aynu dee u ilaalin lahayn oo u daryeel lahayn aan ka fikirno. Inuu inta uu nool yahay arrimaha caafimaadka inta basiga isagu intuu ka barto naftiisa ku maamulo ku maanaj karayo, waxaana ku ogaadaa si aan khalkhal badan walba nagu dhicin waa very important weeyaan. Marka waxaan waa noloshaada waxay kaaga baahantay kergareemay kaaga baahantay. Marka in la siiyo dhallinyaradu intay dalka joogaan gudihiisa caafimaadkooda inay la socdaan oo ay baaritaan sameeyaan oo ay is ogaadaan xanuuno kaloo badan baa jira oo muxuu ahaa sexual transmitted diseases oo STD la yiraahdo, waxaas oo dhan la iska eega waa muhiim. Marka taana iyadana muhiim weeyaan. Waxaa kaloo loo baahan yahay environment-ga aan ku noolnahay inaan iyada lafteeda difaaceena ka qayb qaadataa. Haddii environmental degradation uu dhaca ama hoos u dhac uu ku yimaado xaaluf u dhaca xaaluf deegaanka ku dhaca nabaad guur u dhaca iyadana waxa imaan karayo xanuuno kale cusub inay imaadaan. Tusaale ahaan, haddii waxaan ognahay wadamada galbeedka Afrika xanuuno badan baa ka dhaca oo Ebola-ga ka mid yahay, Ebola-ga iyo waxyaabo kale ka dhaca. Marka guud ahaan qofka caafimaadkiisa inuu la socdo waa muhiim. Macnaha waxaan ku soo koobayaa qolyahan miisaanka dadka saarnin dhallinyaro halkan magaalada Las Anod dhexdeeda kule miisaan yaroo dadku ku miisaamaya wuxuu yidhaahdaa isla soco ha iska soconina. Marka xikmad baa ku jirto. Marka isla socdo oo yeenan iska socon aan isla soconno, meenaha caafimaadkeenna aan la soconno, aan xaaladeenna ogaano aad yaa. Waxyaabaha runtii HIV AIDS-ka waxaan baranay maanta waxyaabaha lagu kala qaado ama siyaabaha ugu gudbi karo oo dadku bilaadanka ay isugu gudbiyaan. Horta annaga dad islaam aanu nahay HIV AIDS-ka ilaahay hayna ka hayo aad uga kuma badna inuu kumana dhaco. Haddana ilaahay waxaan ka baraynaa ilaahay inuu naga hayo uusan ilaahay uusan ku dhicin yar oo aqoon leh ay horteeda maanta fadhiyaan. Haddii aan ku sii socdo ciwaankii ahaa HIV AIDS-ka kolle ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu inoogu sheegay xanuunkan iyo siyaabaha la isugu kala gudbiyo waxa lagu kala qaado
كلي وعلى إلهي وحنون كلا ويلا يجوب ده يا برشة ده درنا هذا يونس وقاري نسيا أورجانيزيشن هنا نسمينا كارير سولاهان وفعنا الله هيدي وعيقلين حنون هذا فافا إنه وعيقلين كسمينا أورجانيز وبرخ عمر أحمد ربان تدولة جمهورية الصومال لان أصعنات